يعني waxaa u neystay cuntadaas inay ahayd cuntooyin kala soo reebo dadku intay maqaayadaha way lagu shubaa masaakiinta la siiya aba weyno diifa ka muuqatay de duruftu isma qarisay laakiin xooga waxaa laga yaabaa inuu istiilayay isdhaay dadku ay ka dareemayeen aakhirki runta ay u sheegtay inuu jidka dhaxdiisa intaas yar cuntada bacda ku cunay haddana aniga iyo gabadhu oo anigana si duruufaysan u fiiriye aan ka naxay ayuu mid dhaw wuxuu sheegay gabadhu ama ka xishoonay waxay cunta rabtaa marka cuntadii intaan ka qaaday ayay aaba aniga wax la cunay maana rabine ilaa iyo muddo kadib marka dhaqtarkii lagu celiyay oo la baaray la dhahay maxay ku caafimaaday gabadhaadii way fiicnaatay xanuunkana xanuun laga soo toosay ma ahayn dadka waa la kaalmeen jiray sanad kadib marka uu si fiican u soo rido qofkana aakhirkiis wuu u dhiman jiray la sameeyso shirkad ama ganacsi ilaahay si aad u heshid wax ka khayr badan marka waxaa la yiri nina jiray muddo 20 sano ayaa xaaskiisa waxay la jirnayd cudur laga daaweyn waay inuu loo qafiifiyo ma ahe oo kaalmaati la siiyo maayo waxaa la yiri wax daawo ama la muddadaas 20 sano uu ku wareersanaa de kaalmaatigaasa la siinayay ayay ku soo gaartay noloshiisa nin iska dhaqaaleysano ilaahay xoogaa diin siiyana uu hayo aan xumeyn aqiida ahaan maalin maalmaha kamida waxaa la yiri wuxuu tagay gaarigiisa ka xumaaday wuxuu u tagay nin geerash haysto gawaarida sameeya ninkii markuu u tagay ayuu wuxuu ku yiri gaariganaan rabaa inaa ii samaysid bal ii soo hagaajiyo qiimaha iigu samayn lahayd ii sheeg iyo wax saasa wuxuu ku yiri waxaan kuugu samayn doonaa gaarigaaga lacag dhan 10,000 oo gini 10,000 iyo 1,000 oo gini ayuu wuxuu u hormariyay 4,000 6,000 isagoo u harsan tahay iyo gaarigiina wuu iskaga tagay bes odaygii maalintii markuu kaga tagay isla habeenkiibu ilaahay qadarsiisa wuu yara xanuunsaday waagii markuu baryana wuu dhintay isbuuc markay kasoo wareegtay uu ka maqnaa taleefanku marka taleefankiisu ka qortay isbuuc muddo 7 uu taleefankii soo wacay wuu dansan yahay wuu dansan yahay wuu dansan yahay 7 kadib wuxuu yimaaday meeshii gawaarida lagu sameeyay odaygii ugu wareystay wuxuu dhahay ninkaas aaway muusan imanaa la dhahay ayaantan lama arkin gurigiisii uu raadiyay gurigiisii ayaa loo tilmaamay gurigiisii uu yimaaday albaabka markuu soo garaacay ayaa waxaa ka furtay gabar yar markaasuu wuxuu yiri gabaray aaway aabbahaa markaasay waxay tiri aabbahay wuxuu u safray dhinaca ilaahay subxaanahu watacaala ninkii hadalkii uu ka naxay markaasuu yiri ma jiraa qof kalo weyn hooyada iyo waalid kale islaantii odayga uu ka dhintay oo ilmo yar wadata raadkii asayida iyo geeridana ka muuqato ayaa usoo baxay waxay ku tiri ninkayga muddo 7 ayuu naga sii maqan yahay haddii aad wax dayna ku lahayd iyo lacago ii soo sheeg si aan kuugu xaliyana waqti isii iyadoo murugaysan marka wuxuu ku yiri wax lacaga kumaanan lahayn bale waxaa naga dhexeeyay ganacsi iyo shaqo marka sidaasaan u imaaday inaan ogaado hadeertaan hadduu tagay aniga ayuu wuxuu igu lahaa xoogaa lacaga xoogaagii lacagta oo 6,000 ahayd ayuu siiyey bes gaarigii wuxuu ka doontay marka meeshu lagu sameynayay gaariga hadduu meeshii tagay maba samaysnaba ilaan isagoo sameynina tii rabbi u timaad bes gaarigii oo aan samaysnayn markuu arkay waxbaba muusan dhihin xoogaagii lacagtiina ciddii sidii uu siiyey gaarigii iskala baxay meel kale uu geystay habeenkii guriga markuu tago arrinkii wuxuu uga waramay xaaskiisa xanuunsaneed markuu uga waramayay tiri ka warran reerkaas haddaan garab siino maadaama ninkii keliya u shaqaynayo uu ka dhintay maamadina ay 2 ilmood la haysato dee naag ilmo yaryar haysta waa dareemi karta ninkii iyo xaaskiisa waxay isku waafaqeen inay reerkii daryeelaan ee masaariiftoodii iyo miyaadkoodii ay ka xaqabtiraan sidii waxay ugu sameeyeen biil ay ugu samafaleen waxyaabihii u baahnaayeen ka dhinnaa ayay mar walba siin jireen islaantiina maalinba maalinta ka dambeysa waxay sheegan jirtay inuu xanuunkii kasoo khafiifayo ilaa iyo muddo kadib markii dhakhtarkii lagu celiyay oo la baaray la dhahay maxay ku caafimaaday
gabadhaadi way fiicnaatay xanuunkan xanuun laga soo tooso ma ahayn dadku waa la kaalmeyn jiray sanad kadib markii uu si fiican u soo riday qofkana aakhirkiis wuu u dhiman jiray marka ninkii wuxuu soo xasuustay ganacsigii ilaahay la galay de ilaahay adoomadiisa hadaa wax siisid sadaqada waa ilaahay waxba ka ma rabay dadkiisa siinaya inuu yahay de farajka uu alla u furayo xaaskiisa uu caafimaad وأخيراً قبلي وفيعنا تي نينكينا وحو بلابريركي دي انتي انو اغسي بضي وايو وفيعنا تي وحيانا نقطي قصة آد وياب بضان وايو قفل باعتان سانو سوء عافي مادي واي وصوحا نوصنا وحالسو كالمينا يكلي يكون ولا كالماتي وكاوران هالمرحانون كسيدة دونتا لوغسي بي marka gabadhina way ugu fiicnaatay isagana sadaqadii iyo wixii uu la baxay wax weyn ay u noqdeen ay u tareen beerkii agoontii iyo gabadhii miskiinada ahayd oo ninkeeda ka dhintay ilaahay wuxuu siiyay garab wiilkii taajirka ahaa ee islaantiisa ka xanuunsanaydna ilaahay wuxuu u soo diray shimbirkaas marka qisadan waxaan ka baraneynaa mar waliba aad in yar ama in badan wax aad baxsatid wax un baa lagugu farajiyo xanuun lagaaga dulqaado awlaad lagugu siiyo ama aakhira baa lagu dib dhigay marka mar walba sadaqada waxay muhiim u tahay qofka islaamka ah qaasatan dadka muuminiinta ah marka bushro sadaqadan hore waxay Soomaali ugu mahmaada sadaqa jid furata yani sadaqada maanta adduunka ku baxsato wax yar oo aad maanta adduunka ku baxsato ajir badan oo ilaah xaggiis ay ku noqonaysa oo qof u baahan aad siisid dabcan haddana sadaqadii waxay ba noqotaa dadkan hadda sanadadan jira إن صدقتي وا صدقته أرت واحد يكون في عن تامر كأدب ليبيس حيت سابي الحداد إني أقول تلا مرة صدق حقيقة إن ما أنت مر كأدب كي وحي أوبا تيم بفاميلي اللي واتيسن أما قف أي عابين أيام بقى إني كان هذا كذا وصا صوبا ديو صدقتي وحي أدب ليبيس تاسنا مو ونحسنا صدقنا الله ما ليه كرو يعني قف كوا مسكين أوبا هي هاي هدي أصدق سنس ما حدث كذا سنس إلهي بعد أشوي وش بسنس إلهي نوقع أركا ku sadaqayso waxyaabo badan sadaqadu waa laga qaaday waxa la yiri sadaqadu inta badan tan adduunka ma aha tan aakhiraa loo dhigtaa dunidana wax way ku taraysaa aakhirana wax way ku taraysaa marka waxaan dhihi lahaa dadka wax sadaqaysanayo sadaqada sida ilaahay ugu talagalay ku sadaqaysa mareenay maalin maalmaha ka mid ah anuu laamiga iska lugaynaya ayaan waxa arkay maskiin oo bac wuxuu ku cunaya bariis waa kan hay marka yani waxa u niyeystay cuntadaas inay ahayd cuntooyin kala soo reebo dadku intay maqaayadaha way lagu shubaa masaakiinta la siiya aabba weynna wuu ahaa diifa ka muuqatay dee duruuftu isma qarisee laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa inuu istiilayay isdhaay dadku iyo kaa dareemina aakhirkii runta ee u sheegtay inuu jidka dhexdiisa intaas yar oo cuntada bacda ku cuno waa ka naxay marka indha oo daciifahan ku fiiriyo oo naxsan marka isagana aad u ii fiirinaya ilaa markaan soo socdayba marka midha wuxuu isiri way baahan tahay gabadha marka aan usoo dhawaaday in yar aan dhaafay yiri abti kaalay waan soo laabtay markaasuu yiri iga xishoonin haddaa baahi ku heese intuu inta yareed ii jafjafay wuxuu yiri hoo intaan hore u qaado aad cuntide bal raxmadiisa arag isagii waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan iyo shal oo dhanba baahna intaas yar uu helo haddana anigii oo gabar oo anigana si duruufaysana u fiiriyay aan ka naxay ayuu midha wuxuu is yiri gabadhu amay kaa xishoonay waxay cunto rabtaa marka cuntadii intaan ka qaadaa yari aabba aniga wax la cuno maana rabine aniga unbaa adiga iskaga kaa naxay intaa israacnaa meeshii kiciyaa marka meel kale isla aadna marka dadka aad arkaysid wallaahi oo masaakiinta badina aaday kuugu naxaayaan adiga markay ku arkaan xataa qaarkood waxay jecel yihiin waxay haystaan inay wax kaa siiyaan dadka qaarna way iskala weyn yahay ku leeyahay nin maskiin oo jidka fadhiya wuxuu ku siiya aa cunaysaa miya لاقش من الصباح تاسيو أهم جواب وديار أهم نوم بعد جيدة كده دول لو قبضت شيء بروحين تا سوكا ده لاقش من الصباح